مركا مالينتي واحد يدري لبيه توان كي بيشن أو مدو سجال مال مودا اللي جيوبه ما في الحياة ما توه كوبي على وطنه ما واحد يدري شيء جاي إن IMFT ولا دي هي دي العقدة نسيو أنا أحسن أقول صلاة فخرى وحن قبلناي لبيه توان كي مال بلاد يوجودن بيه هي حال كان كسرن وحن في الحياة سيدان كدري ما يدتك الصومالية ده نلاسو هاليا إن أسفي عن ادي فهمتين ina garateen halkaan marayno maalinta waxaan idin iri IMF ta waxaan kasugeynaa warqadii in ay soo saara loo soo saaraan press release ka leeydaa warqadii waa tan warqadda oo meel walba ku jirtaa waxa ku qoran in IMF ta yaana waan kulanay labiya tobankii bilood ee la soo dhaafay waxay ku heshiineena isku wada duu taagnay mid isku duu taagnay ina mid walba ka soo baxnay ayaa ku qoran waxa ku qoran hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan dawladda iyo dadka Soomaaliyeed ee shaqada ay soo qabteen wax kale oo fara badan baa ku qoran dhaqaaleheena ku qoran halkaan marayna ku qoran maanta ilaa iyo sanadka aakhirka waxa la qabanayaa ku qoran ya marka taasi waan idin ka waramay dib ugu noqon maayo marka taas baan doonayay inaan idin la wadaago kaliya hadal dheer oo intii ku celiya oo maan iman arinta saddexaad aan ku darayaa waxa weeye aniga oo oday Soomaaliyeeda wasiirkiini maaliyadana ah oo mas'uuliyadeega saaran tahay hantida dalka ama dad hal ahaadaan ya ama dalku dadku ha wada lahaado kulli iyo kulliiba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed hantida maguurtada ee dalkani leeyahay maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idin soo bandhigi doonaa buug baan idin soo bandhigi doonaa hadii la haydaado wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idin soo bandhigi doonaa hadii la haydaado buugga dhowaan baan idin soo bandhigana inta aqal ee dalku dowladdu lahayd dowladda Soomaaliyeed dowladdu nooc kastaba ha noqoto inta dhul ay lahayd halku ku yaalo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halku yaalo wixii ay gaadiid lahayd halku yaalo inta gacantayda ku jirta inta gacan qofka ku jirta wax walba nambarkiisa anagoo hayna ayaan idin imaanayna aan idin ka soo wargelinayna waxaan ogaantay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed ilaa dowlad dhan bayna hayno isku dhane hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalay waliba Muqdisho kuma koobne meel walba waxaan kari karnay shaqo weyn baan galay waan soo tira koobnay wax yar baan noo dhiman waxa yar markay dhamaadaan koobtan ka sheegayna yaa ninkii gaari haysta waan sheegayna ninkii aqal haysta waan sheegayna dadalkan ku jiray waan sheegayna dawladda Soomaaliyeed baa dad kale soo celi baan odhanayna idinkaana maragayda ka dhigayna yaa taasi waa hantidii maguurtada ahayd ee dadka Soomaaliyeed lahayd wada lahaayeen wax kaloo dareen igaga jira dad iyo Soomaaliyeed dalkan dal walba dadkiisa ayaa dhista dalkani wuxuu ku dhismayaa waan aad ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ku haysta oo madaxooda muruqooda iyo maalkoodaba soo gelinaya dadka oo imanaya ayuu dadkan iyo dalkani wax ku soo noqonaya waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay hanti fara badan oo dhibaatooyin alla soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan hantida aad haysataan amnigeeda inaa sugtaan maftaaxii maqalkaagu halku yaalla maqalku waa baasha lacagta lmujtamac account kaagii safe ma yahay kulli badal baad marti ku tahay walaalo account-kaagu safe ma yahay aqalkaa dibadda aad ka dhisatay safe ma yahay yaa hays dhiganin dhegtaadii ishaaduba ha taagnaato inay taagnaato ayaan kugula talinayaa waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso amniga maalkaaga tacabka weyn kaa soo galayna aad ilaaliso meesha ugu ammaansan ee ammaan ka helaysa waa dalkeenna aan wada dhisanno yaa
oo aad noqoto meesha aad ka duuleyso xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay de meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maarta soo noqo soo noqo dalka ku soo noqo amnigiisa ha wada dhisno maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen kanaad wax ku leedahay